بسم الله الرحمن الرحيم هبين ونكسن دقيسي الكسو دواد قضو بدا ورقا راضيها كل ميعاونا وحا اغود دورون محكمة دا اي سي جي وقلبتا مركلة ديبو دكتاي دعوات دا بدا ودا حيسا صومالي يكينيا يا حكومة دا صومالي وكا هذا شيء وزارة دا وحبرشة دا صومالي او شاكين دالك عانو كشاقين دونين معالين عن وزارة دا اسكي ديوان قلين انت عانو دمانين سنة كان الشباب او قاديد دقال كو قباي دولات كدقمة دا بولة برد رقي وطين الدلي ciidamada booliska oo howlgalay isbaar qaadista ka bilaabay inta u dhaxeysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud arday kor u dhaafaysa boqolaal oo maanta ka qalin jibisay jaamacadda Jasiira macadka Soomaali weyn oo xaflad lagu furayay Muqdisho ka dhacday iyo ur la yiraahdo Guriya Sama oo Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu daafurayay sanduuqa kaarmada guurka warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba waa habeen khamiis taariikhdu waxay ku beegantahay 17 bisha 10aad ee October sanadka 2019 warkan uu soo saaray Yunis Duran isaga ayaa faahfaahintiisa u diyaar mahadsanid Ahmed Saciid Ahmed bismillaahir rahmaanir rahiim habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada intii aad naqashayeen oo faahfaahsan maxkamada ICJ ayaa galabta markale dib u dhigtay dacwada badda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya dhanka kale xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay arintan Ahmed Saciid Ahmed hayno soo koobo warkan maxkamada ICJ ayaa galabta go'aamisay in dhageysiga dacwada badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo June 8 ilaa 12 bishaas ee sanadka 2020 iyadoo go'aankeeda ku cadeysay inay filayso in labada wadan u yimaadaan dhageysiga maxkamada go'aankuna uu yahay mid ka madambeysa oo aan mar dambe dib loo dhigi doonin maxkamada ICJ ayaa horay dib ugu dhigtay dhageysiga dacwada ilaa horaanta bisha November ee sanadkan taas oo ay codsi ka yimid dawladda Kenya asaatee waxa horay u jiray cadaadis ka imaanaya Kenya oo ha in muddo 12 bilood ah dib loogu dhigo qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray safiirka Soomaaliya oo fadhiya midowga Yurub Danjira Cali Saciid Fiqi ayuu ku sheegay in maxkamada ICJ ay dacwada dib u dhigtay ilaa 8 bisha June sanadka 2020 go'aanka maxkamada ICJ ee markale dib ugu dhigtay dhageysiga dacwada badda ayaa u muuqda mid lagu xagal daacinayo guusha la filayo in Soomaaliya ay ka gaarto dacwadaas maadaama in muddo Kenya ay waday in qaab wada hadal lagu xaliyo iyadoo dalal badan oo caalamkan u kaashanayso cadaadiskeeda ku aadan in dawladda federaalka Soomaaliya lagu qanciyo in qaab wada hadal lagu xaliyo muranka badda ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay go'aanka ay galabta soo saartay maxkamadda ICJ ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ogolaatay in go'aankan uu noqdo mid ka madambeysa oo aan mar kale dib loo dhigin waa markii saddexaad oo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay dib u dhigto dhageysiga dacwada u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya oo qayb ka mid ah badda inay ku doonayso Kenya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in dalkan ka shaqeyn doonin macallimiin aan wasaaradda iska diiwaan gelin inta sanadkan ka dhiman Cali Cilmi Salaad hayno faafay warkan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay macallimiinta dhiga iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala dalka wasaaradda ayaa sheegtay in macallinkii aan ka diiwaan gashneen ama aan haysan aqoonsiga wasaaradda waxbarashada in uusan ka sii shaqeynin dalka wixii ka bilowda bisha January ee sanadka cusub wasiir ku xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faisal Cumar Guuleed ayaa sheegay in wasaaradda ay bilaabayso isdiiwaan gelinta macallimiinta 25 bishan aynu ku guda jirno isaga oo sheegay in bilaha November iyo December ay socon doonaan diiwaan gelinta macallimiinta sidoo kale wasiir ku xigeenka ayaa sheegay in macallinkii aan haysan aqoonsiga dawladda in uusan macallin ka sii noqon doonin jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala dalka wixii ka bilowda bisha January ee sanadka 2020 marka anagu hadii aan wasaaradda waxbarashada lahayn mar walba hadda waxaan u soo jeesanay qaab
qaabkii loo tayeen lahaa. Waxaad ku talagalaysaan macallin kasta oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga oo hadda insha allahu haddii ilaahay idhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan lana rabo inay kusoo gabagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh. Markan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaan la ogeyn sida uu u hirgeli doono maadaama ay jiraan maamul goboleedyo qaarkood uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe. Mahadsanid Cali. Markaan na hiireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaadiid ku gubay duuleedka degmada Buule Barde ragii wateena dilay. Warkan hayno faafaya Cabdullaahi Nuur Cali. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan gaar ahaan wadada u dhaxaysa degmooyinka Buule Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku dilay halkaas laba ruux isla markaana ay gubeen gaari jaasiday oo ay wateen labada ruux ee la dilay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadda aysan ka hadli karin dhacdadaasi balse ay wadaan baaritaano iyo dabagal ay ku ogaanayaan sida ay wax ugu dhaceen isla markaana ay dib kala wadaagi doonaan warbaahinta wixii uga soo baxay baaritaankooda. Jidka xiriiray Buule Barde ee Jalalaqsi ayaa ku jira go'doon waxaana Al-Shabaab ay marar badan ka fuliyeen weerar ka dhan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM degaanada ay joogaan Al-Shabaab ayaan laga ogolayn in la geeyo qaadka waxaana xusid mudan in Al-Shabaab maalmahan dambe ay weerar ku qaadayeen gawaarida sida qudaarta oo ay gubeen 4 gaari oo wada qudaar iyo misida jaad deegaan ka tirsan shabeelada hoose. Ciidamada booliska galmudug ayaa howlgalay isbaara qaadisa ka bilaabay wadada xariirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Galkacyo. Warkan waxa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaha Maxamed Cabdiwali Tooxo. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgalo isbaaro qaadisa waxay ka bilaabeen wadada xiriirisa deegaanada Mirirguri iyo Godin Labe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wadadaasi oo bilihii la soo dhaafay ayaa ka jiray dhibaatooyin amni darro. Ciidamada booliska ayaa la dhigay wadada kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan kooxaha hubaysan oo dhowr jeer wadadaasi isbaarooyin soo dhigtay isla markaana dadka safarka ku dhibaateen jiray. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb Cabdullaahi Xasan Macallin Cabdullaahi Madobe ayaa ciidamada ku amray inay soo afjaraan kooxaha caadeystay dhibaateynta dadka shacabka ee isbaarada dhigta wadada xiriirisa magaalooyinka Galkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaan joognaa deegaanka Mareegur oo runtii ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug dowlad goboleedka Galmudug u jira 30 km una dhaxeeya degmada Cadaaday iyo Dhuusamareeb. Meeshaani waxaan keenay ciidan booliis ah oo isku dhaaf ah oo deegaanka Godin Labe iyo deegaanka Murugur iyo deegaanka Gadoon si toosa soo u wada howlgali doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan qulqulatooyin ka soo laabtay oo ah dad caadeysteen isbaar dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan oo runtii aan qabiil iyo wax loo aan loo baahnayn ay ka dhex abuuraan. Marka waxaa soo dhan meesha ka bixi doona hadii Alla idmo waxay ka shaqeyn doonaan ciidankan inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan. Maadaama hadda waxaan joognaa Mareegur waxaan tagi doonaa deegaanada kale hadii Alla idmo. Ciidankiina ayagoo si isku mid ah intaan ugu feelno oo u wada qudbaynay waxaan u sameynay saraakiil si toos ah u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toos ah u howlgalaysa hadii Alla idmo. Waxaa meesha ka baxaya markaas in muxuu ahaa ama uu Godin Labe aado ama uu Godoon aado ama uu meel kale aado. Marka waxay sameynaysaa ciidankaas wax badan ayaa faa'iido ay leedahay. Taasna waxay tahay maanta ayay noo suurto gashay. Waxaa halkan la jooga taliyaha saldhigga degmada Cadaado runtii iyo taliyaha deegaanka Godin Labe iyo taliyaha deegaanka ciidanka aan u dhiibnay la yiraahdo Mareegur gudoomiyaha degmada Mareegur. Si kastaba ha ahaatee howlgalkan isbaaro qaadista ah ee laga sameeyey wadada xiriirisa deegaanada Mareegur iyo sidoo kale deegaanka Godin Labe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli toddobaadyadii la soo dhaafay ay wadadaasi ka cabanayeen dadka shacabka ee isticmaalaya haba ugu badnaadeen dadka rakaabka ah waxaana kooxaha burcadda ah ee jidgooyooyinka dhiga jiray ay u baxsadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Arday kor u dhaafaysa boqolaal ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Jasiira. Farxaan Maxamed Xuseen oo ardayda munaasabad ay ku qalin jabinayeen goobjoogka ah ayaa warkan inoo diyaariyay.
munaasabad si heer sare loo soo gaasmay isla markaana ay ku qalin jibinayeen ardayda jaamacadda Jazeera ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xilbanaanka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Jazeera Ibrahim Salaad Fiido oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda Jazeera iyo xilliga la aasaasay jaamacadda Jazeera. Ardaydii jaamacadda Jazeera ay ka qalin jibinaysa maanta oo tiradooda ay tahay 295 arday oo ka kooban 9 kulliyadood ee ay jaamacadda leedahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenadii faraha badnaa ee way soo jeedeen, dadaalkii faraha badnaa ay soo bixiyeen ardadaasi iyo waalidiintooda oo dhabarka ka taagnay, macallimiinta intaas soo barbaarinayay ee ayagana dhinacooda taagnaayo oo maalin walba la shaqaynayay, ayaan marka u horeyso u hambalinayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Jazeera waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ka jira. Waxaa la aasaasay 2010-kii. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu horan u hambalyeeyay ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Jazeera isagoo u mahadceliyay waalidiintii iyo macallimiintii wax soo bartay. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo xarumaha ay ku jiraan dadka dhimarka la. Inaynu hambalyeeyno maanta jaamacadda Jazeera, dhalinyarada ka qalin jibinaysa, ardayda qalin jibinaysa maanta, iyo macallimiintoodii soo waxbartay, ardayda ku guuleysatay waxbarashadii ay muddada soo wadeen, iyo macallintii waxbaraysay, waalidiintii ku dadaashay inay ardaydaas muddadan ay noognahay ee adag inay waxbarashadooda ka soo dhalaalaan, iyo dhammaan haddii uu dadka Soomaaliyeed 50 senti hadda maga aanu waxaan leeyahay mar oon maanta halka ka soo jeedinaya oon ardayda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan soo jeedinay oo wax ka taraaya oo wax u qabanaya dhibaatada haysata dadka caafimaadka ka shaqeynaya dhimirka iyo dadka maskax farowgu u hayo ina wax weyn ka taraayo. Taasi waa cod. Dufcadan maanta ka qalin jibisay jaamacadda Jazeera ayaa waxay noqonaysaa dufcadii lixaad ee ka qalin jibisay jaamacaddaasi. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa lagu daahfuray macad lagu magacaabo Somali Women College. Xaflad lagu shaacinayay college-kan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sare ee Somali Women College, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada xubna ka socday gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan. Macadkan ayaa waxaa lagu baran doonaa maadooyinka kala ah ganacsiga, caafimaadka, luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo maadooyin kale. Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo ka mid ah mas'uuliyiinta macadkan, ahna gudoomiyaha iskuulada Ablaal, ayaa ka warbixiyay sababaha ay u aasaaseen macadkan. Marka ujeedada ugu weyn oo munaasabadan waxay tahay inaan idinla wadaagno college-ka Somali Women inuu bixinayo aqoon xirfadeed nooc ay rabta ahaato, hospitality ka timaado, business ka timaado, social sciences-ka qabiskal doona ka timaado, journalism-ka ha ka timaado, maxaan ku yiraahdaa mass communication-ka, ha ahaato broadcast journalism, ha ahaato dhammaan waxaan bixinaynaa xirfado qofka noloshiisa iyo shaqadiisa saameyn ku yeelanaya. Biidnillaal kariim, waan ognahay baahidu waa ballaaran tahay oo baahida waddankeena ka jirtahay waxbarashadu aad u ballaaran tahay. Inkastoo oo marka xamar la fiiriyo dadka ay u qaadanayaan in waa waddanka dhan uu san yahay, ma ahan. Waxaa laga yaabaa xamar haddii jaamacado badan ku yaalaan, iskuullo badan ku yaalaan, inay jiraan gobollo, magaalooyin aan laga helaynin hal iskuul oo primary ah, iska dhaaf wax ka sarreeya. Marka baahidaas baan rabnaa inaan wax yar ku soo biirino. Baahida xirfadaha in la barto professionka waa banaa aad u fara badan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan professionka farsamada badda, farsamada gacanta, farsamada beera, dhammaan waxaasi waxay nagu jiraan mustaqbalka in college-kani uu gaaro xirfadaha caynkaasna waxay nagu jirtaa qorshaha. Ahdaafteenna guud bay ka mid tahay biidnillaal kariim, waanu gaaraynaa daal yiraahdo. Laakiin marba waxaan qaadaynaa one step at a time. Xuseen Calas Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay madashan ayaa yiri sidan:
runtiina aad u amaanaya ragga mas-uuliyiinta barnaamijkan ka soo shaqeeyay, soo abaabulay, ka soo fikiray, maantana masuulo soo bandhigay. Waa fursad leeyahay runtii waddanka ku yar. Maryam waa la socotay, waxa iska batay jaamacada batay. Jaamacadu khayr soo batay, laakiin waxaan moodaa dadku waxay raadaan aad u xantaa. Waradka of the investors very, very low. Jaamacadu waxaan u leeyahay xagga waddanka waa ka liita. Anoon kala saarin runtii. Marka waxaan qabaa macadkan. inuu wax ka kaabi doonaa rajaynaysay walaalkayna hore ugu dhawaaraday hore ugu dhawaajiyay runtii ragga wax ka wadaan ama wax ka abaabulay waa maanta rag mudan in loo iftaaro Soomaali weliso waxqabadkooda daacadooda. Ustaad Nuur Kaarsho oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay la shaqeyn doonaan macadkan. Ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan jecelnahay in maadaama laga hadlay muhiimadda ay xirfaddu leedahay, marka annaga ka maamul ahaan arrintan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Gobolka soo dhaweynaya shaqaalihiisa iyo dadka maxalliga ah ee sheeg dhammaan ku nool gobolkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo ay xirfadaha si fiican uga bartaan. Dabcanna kuwa uu gobolku aad ugu baahan yahay waa insha allahu tacaala annaga kaabi doonaa, annagana waa kala shaqayn doonaa. Hagaag xarunta horumarinta guriga sama ayaa Muqdisho ku qabatay maanta munaasabad lagu daafuriyo santuuqa gaalmada gurka. Warkan hayno faafaya mar kale wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen. Xaflad lagu daafurayay sanduuqa kaalmada guurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Uur la magacbaxay guriisama oo ay sameeyeen dhalinyaro isku jira wiilal iyo gabdho ayaa soo qaban qaabiyay xaflada daafurka sanduuqa kaalmada guurka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed, arday ka socotay goobaha waxbarashada iyo ganacsatada magaalada Muqdisho qaarkood. Sheekh Cabdixaye iyo Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed isla markaana ka soo qayb galay xaflada daafurka sanduuqa kaalmada guurka ayaa waxay ugu horeen u mahadceliyeen dhalinyarada soo qaban qaabisay xaflada lagu daafurayo sanduuqa kaalmada guurka. Runtii waxaan ugu waajiyay markii inaan guurka aan maxaan ku jiraa dhankiisa fiican iyo dhankeena fiican inaan soo nooyana fiican aan ku dadaalno. Marka guurku runtii masuuliyadda soo yaan waana shay qaali ah. Nabiga sallallahu calayhi wasallam in la isguursado ayuu na amray, in la fududeeyo ayuu maaragtay na amray, in maaragtay xuno sheegay in gabadhaha kuwa meherkoodu kuwa meherka yar inay u baraka badan yihiin buu sheegay nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay mashruucan in guurka la fududeeyo oo maaragtay waxa ku dhigan oo dhibaatada laga qaado. Marka guurka waxyaabaha yacni laga cabsado oo dhibaato imaanaysa la yiraahdo ma ahane, waana la tijaabiyey, horna waa loogu socdaa risqiga uu ku furmaa. Marka santuuqaas uu noo furan yahay, qorsheheedii waa marka mid hadda loo diyaar garoobayo oo wax loo samaynayo. Laakiin waxaa la yiraahdaa guursiisa diil jabay ama riti jabayn ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa. Marka waa fikrad fiican oo guursamo ay waddo waa ugu talagashay in dadkaas. Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta guriisamo ayaa waxay ka warbixisay waqtiga asaasay ururka guriisamo waxayna sheegtay in kaalmada guurka lagu bilaabayo dadka baahiyaha gaarka qabo. Guriisamo marka hore waxaan rabaa fikir yar inaan idin ka siiyo. Waxaa la aasaasay 2016. Meeshaas waxaa idin kaga muuqatay inta sano ee shaqeynayso. Ahdaafta ugu muhiimsan ee loo aasaasay xaruntana waxay ahayd in burburka bulshadeena ee soo socday ka haystay dhanka qoysaska Soomaaliyeed inaan u istaagno ka dhalinyaro ahaan, anagoo aysan jirin cid gooni ah ee lagu riixay ama dana gaar aanan ka wadanin. In qoysaskeena hadaa u fiirsatid inna waa isqabaan oo qabitaan magaca guuda iska qabaa, laakiin waxaa ka dhex jira dalaaq caatifi wax la dhaho oo habeenkii la isku soo hooyadaa, ilmahaasaa la kala dhalaa, danahaasaa la isku fiirsadaa. Howlaha ugu muhiimsan ee xaruntan ee qabato waxaa ka mid ah tababaro inay siiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa meeshaan maanta isku kaa keenana waa in santuuqaas tabarucaada ee loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed dadka ugu horeeyo ee santuuqan aa ugu talgalay waa dadka danaha ama baahiyaha gaarka qabaan. Dadka baahiyaha gaarka qabo aan rabnaa inaan ku bilaabno. Barnaamijkan guurinta ayaa maalmihii dambe waxaa si weyn looga hadlayay baraha bulshada iyadoona la daafuray sanduuqa kaalmada guurka. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye markaana warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa warqad uu qoray madaxweynaha Mareykanka Trump qashin qubiska riday.
warqad la qoray 9kii bisha October lana diray kadib markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen Suuriya wuxuu Trump ku sheegay Erdogan hays adkeen hana noqon doqon dadka tirsan madaxtooyada Turkiga waxay BBC du u sheegeen in Erdogan oo warqadan uusan aqbalin ba gabi ahaantiidba maalinta warqada la gaarsiiyay ciidamada Turkiga waxay bilaabeen duulan ay uga gudbeen xuduudda Syria oo ka dhanaah Kurdiinta aan wada shaqeyno heshiis fiican ma doonaysid in aad mas'uul ka noqotid dilal kumanaan qof anigu ma doonayo in aan mas'uul ka noqdo burburinta dhaqaalaha Turkiga waana sameyn doonaa ayuu Trump ku qoray warqada dhageystayaal waan naga intaa warkii habeenaad kala socotay idaacadda kulmiye intaa warnoocaana ku kulmi doona sidaas yamaana Allah